caweys wanaagsan daawadayaal waa wararka xul iyo xaqiiqae aloti vi qaybtan waxaynu ku eegaynaa haddii allaydmo ciidammada yukrain oo tiradii ugu badnayd ay ka amabaxeen dalkaas sida ay yihiin iyo waxaa keenay inay qaxaantaariikhdu waa labayolabaatankii nofember aaeber qabayaal mar kale soo dhowaada warar lagu daabacay warbaahinta bolotico iyo bloomburg oo ah warbaahino maraykanka ka soo baxa balse xiisadda colaada yukrain si qoto dheer wax uga qoraa ayaa sharaxaad ka bixiyey in ciidammada yukrain ee ku sugan bariga dalkaas ay siyaabo baraka ah ay dalka uga baxeen kuwa ka mid ah waxaa warbaaxinta lagu sheegay in ay doomo gacameed ay raaceen halka kuwa kalena waddamada jaarka ah ay lugta ku galeen ciidamadan ayaa la sheegay in uu ku soo foo leeyahay weerar cus culus oo iyaga ka dhan ah oo ay ku soo qaadayaan ciidamada e ruushku ruushka ayaa wejigabaxig uu ka qaaday kalawareeggii lagala wareegay magaalada kurson in uu aargoosi ballaadhan diyaarinayo taas ayaa keentay ciidamo e gaadaya shan kun oo ah kuwa yukrain ee weliba sida gaarka u tababaran in e ay lug iyo doongacameed ay kaga baxaan halkan sawirka aad arkaysaan waa kuwo ka mid ah ciidamadaas oo markii ay dalka ka baxayeen iska duubay fidioo kuwa ka mid ah ayaa xukuumadda madaxweyne faladimir salenski ku eedeeyey in aanay dan ka lahayn naftooda iyo ayahooda toona xukuumadda ayaa ay soo badanaysaa dhaliilada kala duwan ee uga imanaysa bulshada iyo ciidamadaba waxaa jira aragti dadka yukrain ay qabaan oo ah in aanu selenski ahayn maamulaha yukrain isaga oo eeda badan intii dagaalku socdaba ay uga imanayeen in uu taabacsan yahay maraykanka markaasna waxalla wixii ay washington ku aaminso inuu ku dhaqmaayo taas ayaa ciidamada ka goost ay ugu teeriyaan

kuwa bulshada qeybaha qabta in aanu salenski ahayn mid ka saari karaa dagaalka xukuumadda filadimia zelenski oo in badan in badan in badan in badan yukrayn lala yaabanaa qaabka ay u maamulayso waayo tusaale ahaan wadahadallada uu ruushku soo bandhigo ayaa si aan macquul ahayn ay uga jawaabaan kii u dambeysay waxaa dhexdhexaadinayay turkiga madaxweyne salenski ayaa sheegay إن إنتا آنو الله هادالو روشك أي إن مدهوين بوتن وحلقة كوريو وقيمحا أجايبك أه إيه تقال نين لغاقة عن سرهيو لغاقة إذن بدأي هاي lagaga maaragtay hub badan yahay isagoo oo ku dagaalamaya gunnada iyo gacansiiska reer galbeedka iyo maraykanka haddana in uu wada hadal jiido taas ayaa dadka intooda badan ay ka xanaaqsan yihiin hadda dhirbaaxada soo socota ee ruushka ee uu kaga jawaabayo ka qabsadkii ama kalawareegta koysed ayaa ahta ugu weyn ee ciidankan ka goostay ay ka yaacayaan ee uga yaacayaan gudaha dalka ukrain haddaynu eegno dhacdooyinka tecalca وحا مركلة قانتالو اي كودا ورشادة تمرتا يوكرين اي مقال كصوب حي وساردة الرماها اي روشك لابدو ان خطرتي اقويني أيّ ورشادة كصوب صوت ان حدا اي اذا اي ان اي مصيبو بلا ادمي كالاليان ورشادة اي qaramada midoobay ayaa iyadu sheegtay maalintii shalayto in si aan ka fiirsi lahayn gantaalo loogu garaayo warshaddan waxay sheegeen masiibada warshaddan ka dhalan karta inay tahay mid yurub oo dhan saameyn doonta dhanka kale ciidamada ruushka ayaa sii wataa hawshooda ah in ay gantaalo ku garaacaan saacadihii hore ee maanta oo taariikhtu tahay labayo abaankii nofembar tiviga yukrain ayaa laga sii daayey in gantaalada ay ku dhacayaan ugu yaraan shan iyo labaatan magaalo afar iyo labaatankii saacadood ee lasoo dhaafay gantaaladan ayaa intooda badan keliya ku dhacaya goobaha laga maamulo leerhka iyo biyaha yukrain wakhtii la joogo xilli qaboobaha oo ah xilliga ay dadka yukrain oo dhammaystiran ama ciidan ha ahaadaan ama saraakiil ha ahaadaan ama madaxa iyo ma bulshada qaybaheeda kala duwanba dhammaantood xilli ay uga baahi qabaan leerka iyo biyaha ma jirto